madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ufudu hogaaminay ayaa goordha waxaay ka degeen degmada aadayabal ee gobolka shabeellaha dhexe kadib markay ka gactimeen garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho wafdiga madaxweynaha ee gaarida degmada aadayabaal ee gobolka shabellaha dhexe waxaa qaybkaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo wasiirka katirsan xukuumadda soomaaliya wujeedka safarka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in maanta degmada aadayabaal uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka kadhanka al-shabaab wuxuuna maanta la kulmi doonaa ciidamo io saraaka ka tirsan milatariga dowladda federaalk soomaaliya oo u diyaarsan dagaalka kadhanka a al-shabaab muddooyinkila soo dhaafana kusugnaa qayba ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe ilaa ku sugan wasaarada gaashaaniga soomaaliya iyo madaxtooyada soomaaliya waxay aarteen u xaqiijiyeen in madaxweynaha soomaaliya oo aada uga carooday weerarada afjarka ee al-shabaab ee ka geysana in qayba ka mida gobolka shabeellaha dhexe u dambeeyey weerarkii sere lagu afjaray xerada ciidamada gorgor ay ku lahaayeen degmada runigood ee gobolka shabeellaha dhexe safarka aada ayo awaa loo ku tegay madaxweynaha waxaa u weynaa arinta ukurgelida xaaladay sidoo kale in wax laga bedelo istaraatiijiyadda ciidamada si aynoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan militariga dowlada federaalk ee soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dowlada federaalk soomaaliya ku sugan goobaha kale ah aadaya baal iyo cali axmed waxaan la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan madaxweynaha soomaaliya uu ku dhawaaqo dagaal iinu ku biloawdo qeyba ka mid a gobolada hiiraan shabeellaha dhexe galgaduud iyo gobolada kale ee soomaaliya maanta wuxuu geedin doonaa khudbad uu kaga hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale in ciidamada uu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin sii howlgalka dib loo bilaabi lahaa muddo saddex bilow waxaa hakadgalay howlgalka kadhanka al-shabaab tan iyo markii dowladda federaalk soomaaliya la wareegtay goobaha kale ah eedheer iyo xaradheere wixay ka dambeyne waxaa dhacayay weerar gaadma ah oo ay soo qorsheen al-shabaab kuwaasuu ka dhacaya qayba ka mid ah gobollada dalka soomaaliya qaarkood maxamed xuseen r t n muqisoka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadee